maalin kasta waxa la yiraahdaa meelaha la qabsado waa laga baxaa. Si gaar ah waxaan leenahay ciidanka kuma doosta danab waxaa la qorshahooda waxaa waaye sida amisoonti meesha waa in geeyna waa in kalaabeyna ma ahan meeshana geeya annagaa difaacayna laakiin hore usii socda meeshii aan shalay ka imaanay deegaankii la xoreeyey qorshahooda waxaa waaye markii meel la tago deegaan 16 sano cadow haystay waa ku geeyaha waa kaa soo laabanaa wax aan ka yeelayna maaha haddii diyaaradu diyaar gaalo ay tahay oo aan lini ogolay in la sii joogto ninkaa ciidanka dowladda nala jooga difaacana laqata difaaca nagula jira ha u noqonina gadaal hore usii socda annagaa deegaanada xoreysahayna reer xaaji saleemaana xiin dheer qabsahaya reer xaaji saleemaana deegaanadiina qabsanaya warkaasu been waay reer xaaji saleemaan waddadan halkaa martay xiin dheer tagta habeen kasta raashinku kugu yimaadaa haddii dan idinka leeyihiin waa meeshaasay wax dadku ku gaarjii lahaayeen maanta kabacdi warkii ah reer xaaji saleemaana waxaan leeyahay ha harto salaan kabacdi galabta waxaan soo gaarnay deegaanka la yiraahdo qaa'ib runtii si sharaf loo weynaa naloogu soo dhoweeyey annaguna waqti badan aan sugeynay inaan halkan soo gaarno ilaa idinkiis galabta waa aan joognaa waana imaanay waxaan u imaanay ma ahan runtii inaan meeshaan iska sii fadhiisano waa inaan deegaanadii kaleeto 15 sano cadowga haysteen inaan wax ka xorayno walaalaheen reer cadaado iyo reer baxdo iyo dhammaan reer xaaji saleemaan oo dhan ayaguna waa nagu soo dhoweeyeen annaguna waa ugu imaanay inta dhiman ee cadowgu haysto inaan ka wada xorayno waxaa kaloo jira cadowgu beryihii dambe waxay ka shaqaynayeen labadan beelood oo walaalaha ah oo waqti aan dhoweyn xoogaa wax kala gaareen inay ka shaqeeyaan inay yiraahdaan reer hebelaha soo socda reer xaaji saleemaana xiin dheer qabsahaya reer xaaji saleemaana deegaanadiina qabsanaya warkaasu been waay reer xaaji saleemaan waddadan halkaa martay xiin dheer tagta habeen kasta raashinku kugu yimaadaa haddii dan idinka leeyihiin waa meeshaasay wax dadku ku gaarjii lahaayeen maanta kabacdi warkii ah reer xaaji saleemaana waxaan leeyahay ha harto annagaa joogna reer xaaji saleemaan ciidan ay gooni u leeyihiin meeshaan ma joogo ciidankii annaga aan keenay ee beesh maxamuud hiraab ciidankii dowladda federaalka soomaaliya ciidankii deegaanka waa isku dhafayeen dhammaanteen hadafkeena waxaa waaye deegaanada kale inaan xorayno waxaan rabaa meeshan baaq inaan ugu diro ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo dadka qurbaha jooga ee beeshan ka soo jeeda runtii waxaa inan leenahay dhammaantiin ka qayb qaata sidii deegaanada loo xoray lahay deegaanada xorkaa qori keliya laguma xoray karo af keliya laguma xoray karo wada jiraa loo xoray karaa ka qayb qaata waxaan rabaa inaan meeshan baaq ugu diro dowladda federaalka ee soomaaliya walaalayaalo waxaan leenahay maalin kasta waxaa la yiraahdaa meelaha la qabsada waa laga baxaa si gaar a waxaan leenahay ciidanka kuma doosta danab waxaa la yihi qorshahooda waxaa waaye sida amisoonti meesha waa in geeyna waa in kalaabeyna ma ahan meeshana geeya annagaa difaacayna laakiin hore usii socda meeshii aan shalay ka imaanay deegaankii la xoreeyey qorshahooda waxaa waaye markii meel la tago deegaan 16 sano cadow haystay waa ku geeyaha waa kaa soo laabanaa wax aan ka yeelayna maaha haddii diyaaradu diyaar gaalo ay tahay oo aan lini ogolay in la sii joogto ninkaa ciidanka dowladda nala jooga difaaca nalaqata difaaca nagula jira ha u noqonina gadaal hore usii socda annagaa deegaanada xoreysahayna waa iswada raacaynaa waxaan rabaa mar labaad mar saddexaad madaxweynaha soomaaliya amar guuda wuxuu ku bixiyay xasan sheekh maxamuud in deegaanada la xoreyhaayo deegaanada qorshala-aan laguma xorey karo qorshihii madaxweynuhu oo shirkan jireed u qabtay ha soo bandhigo deegaanada ha lagu xoreeyo ciidanka ninka la yiraahdo habeen kasta inta meel gooya gadaal u baxaya inay hore u socdaan ha ka shaqeeyo madaxweynuhu intaas adaan kaa cuseynaa ciidamada kaleete kala duwan waxaan leenahay ciidankan waa dadkiinnii waa deegaankiinnii waa dalkiinnii ajnabi kama iidiin ajnabi ha iskaga dhiganina reer xaaji saleemaan waxaan leenahay waa isla joognaa warkii ahaay dudubla iyo ninka la yiraahdo waxaa dirirsan iyo saleemaan waa been jiidda ugu horreeda annagaa joogna annagaa dudubla annagaa deegaanka u dhalana intaas ogaada ninka qori sitaa waa shabaab hadda kabacdi haddii aada ujeeddo gooniya leedihiin ku biira shabaabka laakiin annaga waxaan rabnaa
هذه قبيل أنا جسور جدًا ماشان أنا جا قبيل كي أنا جا أقول أنا جا أصهر رين أنا جا إني هبل إني هبل ماشان جوكن لكن إني اللي جرى هذا أنت شاطك شابك شتين وحان وحان وحاتي إنك اللي جرى هذا قبيل اللي جرى دبلة شاب ومسو هذا كر إنك يهيل مينو دكان أنا جا أقول أنا وأنا أدينا وأنا أدنا هدي لا إدمه وأنا سكسون وأنا قد أنا هدي لا إدمه وأنا حرينا دبل أنا قمينا دكان هذا كلا دبل أقول نقول حان لين هنيج بيننا هنيج بيننا هاسكو هالينين الديارات قالوا ولا ريالو عيدين كينا يدت كينا نمان كان قريب بوش يستان قريب بوش كينا قات إسكان دعي ون مهسنتين لا يحقني وانا وحتى ما قرني انه واحد بحتى يا غلاف حد جرو ان اقلع هنا مجرو ساعتي ان اذا ما او بارتي اغاق كميدا اغاق وحدة قنايا صوبحي سوابيعي بحين أنو هدى بادي ورب أمهينو معانا ورايسان يقولوا أنه مشيقين مركا انتي أنو سيديك إرمدي كلاي أنو مارتي أول سعانين واجهو كان ماشي إيريضا أولا يرد بكورشاة ومارتي مادان آيق لغا بحي مارتي سنو باسمين محاك جيرو إن تاليس كاملة تاليقة سومالي وقصر ريا إن أمركا أي بحيين لغا صوب بحي وبحو ماي ماي أولو أريتات وحلق كاملوغي military Soomaaliya hadda inay nikel yiraahdo waxa sameynayaan anigu uma nisbay karo marka taas wallahi aniga taas waxba kama sheegi karo anigu sidaad u taabade anigu ciidan ee maarta shaqadii hadda aan meesha ka hayay ma aheyn hawl ciidan ma aheyn hawl maamulay ahayd aan ku socday marka sidaas awgeed xagga ciidamada macnaa wax ka jira anigu ma ogi laakiin waxaan ogahay in ciidamadii uu dhankaas daa sheegisa ahaa inay maartay xooga yar ee maartay ay baartay ay gaas marka soo faaruqayaan dhulay waata marka wax xumaan inay sameeyaan karno ciidamadaas ee sababta deegaanka laga soo baxay maxay hadii khilaaf uu san jirin deegaanka anaga joogna hadda waxaanaga joogna waa la ku ma karaa ee baan noo imaan doonaa dabcan ciidamadaas hadii wax ayaga dhexdooda ka jiro khilaaf aranu garmayno dabcan waa wax dhexdooda ee ma jirtaa in guud ahaan ciidamadii joogay wax qabtay ay ka soo baxeen oo alshaab ay dib u qabsadeen ee deegaanka bay magaalada magaalada waa ila kale magaalada anaga dib aanu soo gornay meel wadooyin iskaga darayeen oo maartay istaraatiijiyo oo markaas hadii aan kaligeenahay halis ayaan maartay anaga dib u soo gornay anaga xaalad military ku xisaabtamayna waan joognaa laakiin magaalada waa wax yar oo maartay meesha dhankeeda xaqiiq ciidamada yar deganaayeen inay yimaadeen kooxdi waa la sheegay wala socotaas waxa jirta in hawlgalka ceelbuur sidaan oo kale oo horay u fashilmay bilo ka hor markii dagaalka laga qaaday dhinaca deegaanka ceel la helay cidda hawlgalkan calqaladeynaysa oo fargelinta ku wada oo diidan in deegaanada lagu nagaadayay tahay gudoomiye baara anigu inaan cid eedeeyo caawo u joogo meesha anigu meel furnaan taaganahay adeer dowladdana wanaag baan ka sugayaa inay igu yimaadaan halkaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maaranta dhammaan ciidamada qalabka jira madaxda qarankana waaratay wanaag baan ka sugayaa madaxda galmudugna wanaag baan ka sugayaa halkaas aan u taaganahay insha Allah wanaagaas baan maaranta ka wada sugayaa dhammaantood marka anigu cidna maaratay aan eed saarayo ama aan maaratay arrimahaas ku eedeynaya ma jirto si loo saxo qaladaadka jira oo howlgalku u sii socdo ama yafarta ku fiiqaysa in howlgalkan ay calaqalad ku yihiin ma jirto ma jirto cid aanu farta ku fiiqaya ma jirto laakiin baaq waa diraya dowladda Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka galmudugba waxaan taaganahay dowladka wadxo malalayga xoog badine maaragtay waxyaabaha yaryarka ah ee khuraafaadka aanan garanayn meesha ka dhacay arrimahaas inay soo saxaan halkaan igu yimaadaan maaragtay aniga iyo ciidamada ila howlgalayaba aad baan uga rajaynayaa baaqaasna waa u diraya marka halkaa hadal kugu yimaadaan leeyahay si howlgalku sii socdo waana maasanta hadda qorshaha xiga muxuu yahay maadaama wax laga soo baxay war wax lagama bixinayo wax waa danaha waa meel oo maaragtay aan joogno oo teerada aan ku isticmaalayno maaragtay aad laga soo wixaysay waa wax wax marka ninka la yiraahdo laga soo baxay ma jiraan laakiin dib u qorasho yaraa dhacday
تلي إسماعيل عبد المالك أو أرمان كهذلي وهو إذا ما كل أوجدي تليها إذا ماذا حوق الدلكة إن إذا ما هاسم حاح اللي كان كصاب بيجي خلاف مية جرا قدومي ما قرن أي مرة هربا يجوا سيدين أو مغني جرا ده رأنا وأرمان هاسم حبك قرن مايو تك ديجان كورت إيري بيجيل وبان وهذا هو نشيب تاجي إن إذا ماذا ديجان كورين تا نشيب تاجي باقا كليو عن دريانا وامتك الكوشي مدحوين عجم جديد فدرال الصومالية ورحدي لان تاقن اي اي اعيقنا الكوبة النيني سيدك ديقا هنوسوين ان شاء الله تعالى جواب ديق ديق ايو مارتي حارتي كحوق بضان ومارتي كككا اذاك بانك ان شاء الله جواب تلقسوغي محايتا مدحوينها ما اينو ديقان كي مالا وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك